shirweynahan Rooble oo muddo dhowr iyo toban cisha ka socday deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceergaabe ee gobolka Sanaag ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoona gabagabada shirkaasi laga soo saaray lix qodob waxana munaasabadii lagu soo xidhayay shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceergaabo ka soo qayb galay madax dhaqameed wax garada Cugaal Salaadiin Boqorro iyo sidoo kale irgooyin ka kala socday beelaha deegaanka gobolka Sanaag ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceergaabo gudoomiyaha shir gudoonka shirkaasi Maxamed Jaamac Haaji waxa halkan ku beesha lagu gabagabeeyay beesha Cabdulla Xamuud dhan baa wixii khilaaf ah ee dhex yaalay way ku dhameysatay halkan iyaga gudahooda ahaa mar labaadka waxa ay u gudubtay in ay iska bixiso waxa laale iyo wixii maga aha ee dhaqan ee cid ku lahayd wixii ay lahayd inay doorato ayay ku qaasatay goobtan Dhabandhige waxa ay beelaha diriska ay ugu baaqaysaa diris wanaag nabadgelyo iyo wada noolaansho waxay beeshan ay u guureysaa shareecada diinta islaamka waxay beelaha kale ay ugu baaqaysaa in ay la qaataan qodobka shareecada diinta islaamka ku dhaqankiisa oo maadaama inuu yahay dad islaama in lagu dhaqmo diinta islaamka la deeyay faral lagu tahay qodobka afraad waxa ay beelweyntan ku heshiisay in ay soo noolayso qodobkiisa kada oo ay hore u gudoonsatay oo hore u dhaqmi jirtay in ay mar labaad noolayso rukunka diinta islaamka oo ay go'aansatay in ay sidii ay u qaadatay ay u fuliso shirka beeshan wuxuu noqon doonaa shir sanadlaha waxa kale oo ay beeshan halkan ku talagalkeedu yahay in laga iclaamiyo shirweyne Muuse Ismaaciil lixda qodob ayaan ku soo gabagabeynay qodobadaasi kadibna waxaa halkaasii hadalkaysay kala dambeeyay Cugaal Waxgarad Salaadiin Boqorro iyo sidoo kale irgooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi ee ka kala socday beelaha deegaanka gobolka Sanaag iyagoona dhammaantood taageeray qodobada halkaasi laga soo saaray salaanka bacdi shirku waa shir nabadeed shirkan halkan laga qabtay ee beesho ay qabsatay bahweynta Cabdulla Xamuud ay qabsatay shir nabadgelyo weeye waana shir dhaqan waxayna ku dhameysanayeen wixii khilaaf ahaa ee dhexdooda yeelay waana ugu dhamaaday maanta wax khilaaf oo ku dhex jira ma ay jiraan deegaamadii shirka iyo nidaamkii waa la akhriyay annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu idinkaga dayarno beelaha kale ee gobol Sanaag oo waxa wanaagsan in la iskaga daydaa wanaagsan idinkana way idin ducaynaynaa ilaaha sida idin habeeyay ilaahay ha idin siyaadiyo nimcada iyo talada iyo nacfiga ina shirkan beesha Cabdulla Xamuud ee Dhabandhige lagu qabtay ee Rooble waa soo dhaweynaynaa waa kula shaqeynaynaa waxayna fure u tahay oo saameyn ku yeelanaysaa dhammaan beelaha gobolka Sanaag oo arintan iminka u baahan beesha Cabdulla Xamuud shirkeedan lixda qodob ee ay soo saartay sida shirka lagu furay aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu la qaadanaynaa Kayse Ismaaciil Muuse inuu ku hoggaamiyo waxaanu aad la qaadanay xaq aad tirada waa bixinaynaa waa ku mahadsantihiin haddana xaq la bixinna lama heshiiyo waana idin la qaadanay waa idinla qaadanay lixdaa qodob aa keenteen waana idinka filaynay ina wax wanaagsa keenaysaan waa ku mahadsantihiin marka calaaya kulli xaal waxaan leeyahay shirkan waan u hambalyeynaynaa wixii uu raad ku leeyahayna annuna waanu ku taageersanahay waanu kula dhaqmi doonaa wayna ku mahadsan yihiin waxaan marka hore bogaadinayaa lixdii qodob ee caafimaadka qabay ee halkan laga jeediyey ee beelweynta Cabdulla Xamuud isla qaadatay aad iyo aad baan u bogaadinayaa beesha Cabdulla Xamuud ee halka shirka ku qabsatay ee muddada u fadhiday waxay soo saareen wax inoogu filan indheheenna iyo caqligeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna qodobadii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa
وأنا كوا وناكسن وكوا عيد يضلك يضتك بقوا وناكسن كوا صان أنا لسود ويننا لنا وضعنا مد مغن يوم تشوجا ورعسنا وقادرناي وأنا يدكو تاجرناي إن سيدي رجيه ربا ويلهاينا ومدة إنت كلنا وا إسكو ذي بقوا قادن توانانية كنا هلقو فيديو فرحدي يا هنا كسو قريب قلمان تشركن بلارن إسوس عدي مدة بيش عبد الله حامد كوكب ستي دبن ديجي وايكيت شني سي ايه ده سيدا قد مغشين ناي سو سارن قودب مهمه او ددك يا دلك بان فيع دونا وها هلكن كو جيرتي انو شرر ka dambeeyo ku sameysano shirkuna sidiisa waxaan waqaana inuu yahay meesha wax lagu hagaajiyo waxa xun meesha lagu hagaajiyo inuu yahay wixii reerka ka xumaada ama dadka ka xumaada ama insaanka ka xumaada markay isu yimaadaan ee ka wada hadlaan way hagaajistaan beesh abdullah xamud ee aayahaada kaga tashanayso oo soo dhaweeyneena marlabaadka chief aqil keese isbaaciil muuse oo aan madaxii horena u bixinay een walaaleeye waan aad iyo aad baan ugu taageersanahay sida uu u wado beesha waa ku soo dhaweeyneena anagu waxa hadlaynayna sida qodob ee ka soo baxay shirka waan taageereynaa gabagabadii shirka Roble ee deegaanka Dhabadhigana waxa halkaas ka hadlay Chief Aqil Kayse Chief Aqil Ismaaciil Muuse sidaa u fahamteen ay u soo dhaweeyseen ayaan anigu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaan idin ka mahadcelinay ta kale walaalayaal maartay marka arimaha soo kale la qaadanayo dema fududa waxa weeyadana waa u tashanay xilliyadeedii iyo sidii aan fulin lahayn iyo go'aamadeedii waxaana ku jiray qodob culculus baa ku jiray sidaa ka hadal laga warabeeyay oo magto kale waxaan ku tala galay inaan baasha 6 bilood gudahood ku bixino 3 bilood qaybta hore inaan ku bixino 3 biloodna qaybta dambe inaan ku bixino waxaan maslaxada dhabta ah ee dhaqanka la helaya marka bilaayda laga saaro waxa jira kuwa yaganaana wali hawlahooda galin kuwana waa soo dhaweynayna insha Allah ta'ala Google nabad galiya ayaan u dhigayna kuwaan leenahay sida maslaxada ah islaamnimada waafaqsan ee diinta waafaqsan ayaan iyagana u raadsanayna sida halkan laga sheegay ta kale walaaleyaal nabad galiyada gobolka degmadeenu bay saarantahay inagaana gobolkeenii tahay inagaana degmada Ceelfa waa gobolkeenii inaga u tashanayna xaaladaasna wax weey waa xaaladeenu inaga ku koortageyno ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahayna nala qabto qorshahan halka ku qaadan sidaa u qaadateen anagana wuxuu naga yahay heer gobol inaan ilaahay heer gobol sidii boqorku waxa dadka hadlayay waayelka kale ay ka hadlayeen ummadnimadii wixii lagu heli lahaa ee dadnimadii lagu heli lahaa diintii lagu heli lahaa ee walaaltinimadii lagu heli lahaa ee balanimada lagaga bix lahaa dariiqaas aan u aragno waxa xusid mudnayd in madax dhaqameedkii wax garadkii iyo irgooyinkii ka soo qayb galay shirka Roble ee deegaanka Dhabandhigga degmada Ceergabo ay ka hadleen arinta nabadgelyada ee ka soo korodhay degmada Ceelfweyne ee gobolka Sanaaga iyagoona beelahaasi ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda halkaas ka socota Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV deegaanka Dhabandhigga ee degmada Ceergabo